tababarkani oo ku saabsanaa sidii macallimiinta dugsiyada qur-aanka sare loogu qaadi lahaa aqoontooda isla markaasina looga wacyigelin lahaa macallimiinta tacdiidaha ka dhanka ardayda xilliga wax la barayo ayaa loo qabtay in ka badan 250 macallimiin oo wax ka dhiga dugsiyada qur-aanka ee ku yaalla magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana tababarkani fududeynaya mu'asasada Al-Umma. Wasiirka wasaaradda cadaaladda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar iyo qaar ka mid ah culimada magaalada Kismaayo ayaa ka qayb galay daafurka tababarkani. ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay madaxa mu'asasada Al-Umma Sheekh Cabdirashiid Weli Ibraahim iyo Dr. Cumar Maxamed Warsame, waxayna sheegeen inaan horta isku tagno oon dugsiyo waaweyn iskugu tagno. Soomaaliya meelo badan bay ka jiraan daara ah inaan samayno lagama maarmaan weeyo. sidaa unbaan wax ku noqon karnaa, sidaasaana dugsiga qur-aanka aan ku horumarin karnaa iyo kalaamka Ilaahay aan meel ku gaadhsiin karnaa. waxaa laynaga doonayaa marka iskaashi iyo midnimo iyo walaalnimo waa laynaga doonayaa. waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dowladan saddexdaa beri socon doonta macallimiinta maanta joogta labada maalmood ee dambena inay sidaa ku sii daa'imaan shahaadadeedana sidaa ku qaataan. cilmiga xifad waa kala duwan yihiin. cilmi waa inaad ogaatid xifaddan waa waxa markiiba lagu dhaqaaqo oo gacanta laga qabto ama maaragtay lagu dhaqaaqo falkiisa. qodobka saddexaad waxaa weeye oo tadriibka ama dowraadka laga faa'iidaysto tagyiir itijaah, itijaahi qofku uu ku socday oo dhanba inuu wax ka bedelo. marka macallin macallimiinta ka mid a igu dhiiriyay xaqiiqatan inaan ihtimaam weyn aan saarno tababarka macallimiinta. madaxa xafiiska dacwada iyo cilaamka ee mu'asasada Al-Umma Maxamed Guure Cabdi ayaa sharaxay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay macallimiinta. tababar loo la siinayo macallimiinta madaarista qur-aanka kariimka magacana halkaas ka aragtaan mu'asafaat Al-Madrasa Al-Qur'aaniya An-Naajixa. waxaa ku xigi doona tababar isagana 2 maalmood qaadan doona markuu kan dhamaado, oo isagana lagu tababarayo macallimiinta macaahidda shareecada iyo macallimiinta iskuullada ee carabiga iyo tarbiyada dhiga ayaa iyagana lagu tababari doonaa. qaybta saddexaad oo 1 maalina waa lecture ku saabsan researchka ama baxdiga oo la siin doono ardayda jaamacadaha. tababarkaas waxaa fulinaya mu'asasada Al-Umma ee dacwada iyo horumarinta culimada magaalada Kismaayo. gabagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar. insha allahu tacaala waan xabi anaga ku nahay ka dowlad ahaan gobolka Jubbaland number 1 waxa uu ah horumarinta arrimaha diinta. sida aad ka dareemaysaan culimada ay idin sheegaysay har iyo habeen aad u arkaysaan wasiir iyo wasiir ku-xigeen marmar agaasimahan la socda guud. taana waxay micnaheeda tahay xitaa marka kale shaqooyinku waa qaybsanaay, waa isu dirnaay inaan hal meel wada joogno oo indhihiina ay aragtaan sida ay barnaamijka daacad loogu wada yahay qayb ay ka tahay naftirkeeda. marka insha allahu tacaala anigu waxaan qabaa yaanan iscazilin, yaanan dhihin waxba ma qaban karno, annagoo isku duuban ilaahayna kaashanayno xoogeenna iyo handhadeenna iyo wixii aqoonteena maxay toosoo kale aan maxay to kaashanayno inaan hore u socon doono. qadar iimaan dhaqane warbaahinta qaranka Kismaayo.